بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعند ما بخيارة نداون إيساي هل كنا وايستر تي في حرنتي سو كله يهاي مجال ده هرجيسة داود يلوح سو قارنا أمينتي أنا هو ده يدي سو مبرين شرني ور وحي نجا سو قاري دل كي يدافع عالم كينتي سكلبا ور كوا حاود يارين دل سعودي سادي الله هو ده لو قلادو أنا قلنا شاف فرحان عليا أنا كهرين نقد بدو ور كي نوجد ور كران له madaxweynaha Soomaaliland xukuumadiisa ku sameeyay isku shaandheyn isugu jirta magacaabid xilka qaadis iyo isku bedel qaar ka mid ah ciidamada badda Soomaaliland oo tababar ku soo qaadan doona markab dagaal oo taagan degada magaalada Barbara qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Soomaaliland ee ku sugan Soomaaliya ayaa soo xulay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya kuwaasi oo diiday goobaha doorashadu ka dhacayso sababo la xiriira amniga awgii wajiga labaad ee doorashada beelaha banaadiriga oo lagu qabtay Muqdisho magaalada Muqdisho waxa uu kulan uga furmay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada Soomaaliya dawdayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon leh kuwaasi isagoo faahfaahsan bay intee inaan u gelin aynu ku nasano qadarada gabulshada